وقبر يايا ووطني وقل كدايا ووطني وقبر يايا ووطني وقل كدايا ووطني beeldaga beelaha daga gobolka u dalkana mid ah beelaha uga muga iyo miisaanka culus magaalada Boorama xisbiyada Soomaaliland ku tartamaan codka iyo cududa taageero ee ay beeshan leedahay ayaa waxay habeenkii xalay tahay daah korageen mowqifkooga siyaasadeed ee ku aadan doorashada madaxtooyada dalka Soomaaliland dhawaanka qabsoomi doonta munaasabad ballaaran oo aad loo soo qurxiyay oo beeshani ay ku cadeynaysay mowqifkeeda ayaa ka dhacday hoteelka Rais ee magaalada Boorama waxana kala soo qayb galay saraakiil sare ee ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee wadani ambassador maxamed cali oo abdi iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani waxana munaasabadani ugu horeyntii hadallo koob kooban oo mowqifka siyaasadeed ee reerkani halkaas ka soo jeediyay qaar ka mid ah siyaasiinta madax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadani faraxsanahay suldaankayaga suldaan xasan xadi baade ee maxay heedeenay lagu hoggaamiyay jidka wanaagsan iyo jidka wanaagsan ee uuna dooray ayaan aad ugu faraxsanahay marka waxaanu caawa halkan oo ay taariikhdu tahay 12kii bishii tobnaad 2017 si aad loogu shaacinayaa in beelweynta Axmed Yunis ay ku biirtay xisbiga wadani hore ugu biirtay haddana ay tahay shaacinteedii oo hormood u noqonaynaa bacdama aan nahay kuruuskii beelaha galbeedka waxaan leenahay xuduud iyo cuud iyo aqli dhammaan inaan la garab joogno xisbiga wadani idinka inta halkan joogta inta nasiib meeshu ciliiriga noqotay ay noo qaadi weyday inta beelweynta ee caalamka qaarada kala joogta ee shaashada kala socon doonta waxa reer Axmed Sharaf ugu filan hoggaanka dhaqanka makaahiil oo uu yahay Sultan Xasan Xadi Baale way beeshani waa beel duca qabta waxa ka mid ah duca qabkeega sagaal ugaas baa u duceeyay sagaal ugaas oo gada buursinahaaba beesha u duceeyay taladay qaataan taladay eegaan gacalkay xidhiidhiyaan tolkay ilaaliyaan dadkii wuu maqan yahay ma in hoolkari qaada reer Axmed ma qaado waxaan leenahay waa la isku yimid doonaa waa la isarki doonaa marka la inoo furo kaambeyga yaa la isarki marka la soo maro tuulooyinka iyo degmooyinka la isarki haddii la idhaahdo waxaan leelahay reerku ka curyaanka ee dhahla ka lugahala ka awrka la jooga cid footaysa reerkana jira iyo haddii loodo reeraha la degan intaasi kadib waxaa hadalka iyaguna iska daba qaatay mas-uuliyiinta hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo uu ka mid yahay musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed cali oo abdi iyo gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani abakar xuseen shino dheere ayaa waan hubaa inta kale in soo raacayso reer abtigiina waad u yeedhaysaan oo beeda u yeedhaya ana waan u yeedhaya habeenkii horena waa keenay habeentabana waa keenaya ilaahay hadduu yidhaahdo taa macnaheedu waxa weeye xisbiga wadani lixdii gobol ee Soomaalilanba macaa wuxuu ku hayaa guushii ugu weynayd waanu hubnaa ilaahay baa hubee intaanu arkayno mar haddii aan nagu soo biirteen inuu xisbigii guulaystay aad iyo aadna waan dib u mahadnaqaynaa waxaan doonayaa hal kelmad inaan idhaahdo caawa habeen barkhadeed magacaygu waa barkhad barkhad baa iga horreeyo hadlay gabadhina barkhad la yidhaahdaa bartan ka hadashay idinkuna reer baado reer barkhada baa tihi marka waa iyaduna waa wadanina guul buu ayuu tahay caawa run ahaantii aniga farxad gaara ayay maanta ii tahay
inaan arko cududii reerkayga reer axmed beeshayda oo maanta halkan ku muujinaya taageerada buuxda ee ay u hayaan xisbiga isbedeldoonka ee wadani. Waxaan rajaynayaa beeshu waxay ka soo timintay oo ay ka soo guurtay cadaalad darro, waxay ka soo guurtay oo dadka u tilmaamaysaa gobolka iyo Soomaaliland musuqmaasuq in laga cararo, waxay ka soo guurtay dadka u tilmaamaysaa in laga tago cadaalad darrada, qabyaaladda, sicir bararka, kulmiye intaasoo dhan ba isagaa keenay. Haddii aad dib ugu celinno foodka oo codka la siiyo, talo maxaa ka dhiman doona? Beeshu waxay u soo guurtay oo ay aragtay hore ugu jirtay. Caawa kamay midoobaysa beeshu kuma soo beerin xisbiga, kamid bay ahayd. Laakiin cududooday muujinaysaa dadweynaha Soomaaliland bay u tilmaamaysaa halkay dantu dalka ugu jirto. Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Buurama.